kulankani oo saacada qaatay ayaa waxa wada yeeshay madaxda sare ee shirkadda Telecom iyo guddidii madaxweynaha Soomaaliland u xil saaray xal u helidda sicir-bararka saameynta ku yeeshay nolosha bulshada Soomaaliland. Waxana uu salka ku hayaa sidii la iskula eegi lahaa go'aan ay dhowaan xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay isticmaalka lacagta doolarka ee la iskugu diro telefoonada gacanta, kaasi oo ahaa in $100 wax ka yar aan la iskugu diri karin telefoonada. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Telecom, waxaana ay sheegeen in arrintaasi loo xil saaray guddi farsamo oo dib u eegis ku samaysa. In shirkadda Telecom adeegsad muxuu ahaayey cabatinkoodii ahaa in waqtigii 8:40 saacadood aanu u qabannay uu farsamo ahaan ku yari inay sistemka beddelaan. Waxaanu markaa isla qaadanay in la qabto aanu farsamo guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan xilliga ugu habboon ee waqtiga la jaangoynayo in sistemka laga saaro muxuu ahaayey wixii boqolka ka yar, iyaguna proposal ayay maanta badee noo akhriyeen, way noo keeni doonaan. Annaguna khubaro madax bannaan baanu xukuumad ahaan la tashanaynaa sida softwareka iyo systemka waqtiga laga saari karayo. Arrintaa waa isaga soo noqonaynaa. Waxaanu caawa halkan ku caddaynaynaa in muxuu ahaayey shirkadda Telecomna ay naga aqbashay inay go'aamadii meel mariso. Waxaanu kaloo halka ku caddaynaynaa inaanu annaguna ka garwaaqsanay in waqtigu ku yar yahay, waqtiga dambena aanu isla meel dhigi doono markaanu khubarada kaashanno. Dhinaca kale, waxa halka aanu ka caddaynaynaa shirkadda Dahabshiil Group inay warqad noo soo qortay rasmiya oo ay iyaguna go'aamada ku aqbalayaan. Haddii ay baydmayo dhammaantoodba waa u mahadnaqaynaa. Caawa, aanu wada fadhinay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u xil saaray wax ka qabadka sicir bararka shilinka Soomaaliland. Runtii wada hadal dheer, garowshiyo dhinac walba ka yimid, waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxa arrinku uu ku dhan yahay waxa weeyaan intaa wasiirku sheegay, waxaanu isla qaadannay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oo noo hoggaansan nahay go'aanka uu madaxweynuhu guddoomiyey golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxa kale aan isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegayaa una uga gudbinayaa in adeeggii wax isbeddeli aanu jirin. Waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doono iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumadda soo magacaabayso aanu wada shaqayn dowla yeelan doono. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn looga hadal hayay Soomaaliland go'aankani ay isku afkarteen xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadaha isgaarsiintu. Xasan Maalider, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.